waxay noqotay dhacdo ku cusub wadanka turkiga oo aada iyo aada loo hadalhayo tallaabo uu ku kacay ama ay ku kaceendhalinyaera soomaali ah oo lagu xiray magaalada ankara ee casimadda wadanka turkiga shekada aan idiin bilaabo waxay ka bilaabanaysaa wa waxaa la sheegay laba nin oo dhalinyara ah u watay basaboorka finland laakiin asalahaan soomaaliya ka yimid inay wadanka soo galeen isi sifo sharci ahna ay kusoo galeen islamarkaana iyagoo jooga magaalada ankara la arkay mid kamid inuu muuqaal iska duubay usoo dhigay bar uu ku leeyaha tigtoka oo layidado santa marini taasi uu ku shaaciya muuqaal isagoo jexjexaya jah lacagta liiraha wadanka turkiga gaar ahana marka laga hadlo an e, le ee wadanka laga isticmaalo

ooarciga lahorgeeyo sidaasa waxa ku yimid boliiska oo la heegay markdabe ina gacanakuhigeen oo ay xireen eedeysnayaaaasi oo la eegyiyinlaba nin oo dhallinyaro ah oo somaaliya udhashay aslkoodii laakiinwatay dhalashada wadna filiska magalada anarayaa sheegay oo cadeeyay inay xireen laba dhallinyaro ah oo finlan u dhashay islamarkaa aslkoodi laeegy in u haseen magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaana loo xiray falkaas ay ku kaceen ah inay jexjexeen lacagta wadanka turkiga

oo laftooda dareemay aritaasin foolxun oo laga yaab ina sumcada soomalida dhibaato ugeyso olisa ayaa weli gacantaku haya arintooduawaa keslska la iiir ooaaay u jir wayaabaha lasweydiin karo waa kami maxaa keeni kara in dhalinyaradu ay falka nocaas ku kacaan gaa aalinyar katimid yurob oo laga yaabo ina ku noolayeen wadan arci ka jironiaam kajirsababt jeejeelacagawada turkiga ayaa ahan mid sahlan

gaa ahaana markay timaado in loo dhamo nanrrlie saamya aadna uga xun yihiin iyagoo aan filayni haba yaraata idallinyaro soomaali a oo ku barbaartay wadmo arci ka jirogar galbeedk ay dhaan nca layimaawadnka turkiga oo markii horeba aati ka taagnaa dhalinyar badan oo somaalia ka imanysa oolaga yaabo aka tariib ku maraan islamarkan dbatooyin kalea ka geysta wadnka turkiga laakiin waxaa jira dhallinyaro badan soomaali ah oo wadankii markay ka yimaadaan halkan ka shaqaysta nolol ka abuuray kuwo badan oo qurbaha ka soo noqday oo shaqo ka abuuray oo halkan si nabadgelyaa ugu nool laakiin mararka qaar qof ama shakhsiyaad soomaalida kamid ah ayaa laga yaabaa inay magaxxumo usoo jiidaan soomaalida haddaba maxay adiga kula tahay rayiga aga qaybta hoose nogu reeb waaad ku maasan tahay daawashada barnaamijkan nabadgelyo si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa ha noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukuumato ama sabskraybar ka noqoto barta youtubeka adigoo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno waxaad ku mahadsan tahay ku-xirnaanshaha ha noolaato taageeradiini waxweyn bay noo tahay mahadsane